هلو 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 ايه البارو ما توصل قلي عوا وحبضة ربو بسو قلي ريسا كاروسو قلي حوي قلويكا لا ناكت واحد الشيء عيال كيدي هوريد الشيء هورتا مودبضة سلام عليك مودبضة لاركولو الويتنا عرورة للدلاع اما هو يدود مدين قليسا اما هو يدود الشيء ودبتان هو يدود سنت اللايف الحرقو نروشة فوريبا وحنا قايا ما قبرنا سنة سنة هذا عيال يدو اسكد الشيء ونكو انسي هاي يدود مدين لارد عدا ويدعي كتناغو عروبتا دو ويدلاع way dhici kartaa macquul weeye naagtu ilmeedo hore maxay ku dhinteen yaa dilay say u dhinteen inay inteedo hore ma say inteedo dadba ku dhimatay wax la iswaydiin karo laakiin hawsha seenaga ilo ma taalo deenay Soomaaliland wax u taala Puntland iyo koonfurta u taala diyaarada waa ku inagu rishay Soomaali garan oo ku leeyahay xasuuqii maalo walba ku dadkeena laga soo saaro in xabaalaha watamaan walba la faala soo guro ee birbir laga soo guro meel walba laga soo guro marka naagta saddex saddexda ciyaala ka gasiisa laba hore dishay inateeda dambana dishay hawl inaga ay roota lama aha wax inaga qoseeya ay iskeer inaga ay konfurto isku sharci minihin isku dowlad minihin wax inaga qoseeya ay iska yar marka waxa weeye sida aan li ku soo sheegay meesha balaad dowladda kaba jirtaa ma yeeso Somaliland oo maxkamadeed iyo booliisadu ma shaqeeyeen in kiiska iska gudbiyaan Puntland u gudbiyaan hawl idi kheyri talaba naagta ilmaha dhashay ninka ilmaha meydka ah wali wad baraf saartaa saal uu qurbay inantay waa ka xumahay dalkeeda geeya waxaan maqlay xuduudeenii saal looma xilin sababta xuduuda in la soo gudbo maaha haddii waxaan maqlay Puntland koo kolo malaha xamar malaha koo kolo Hargeysa ka gurtaan baan maqlaa marka badan Hargeysa ka gurtaan waxaan u baahanahay inaanay deyaan iska taarikada loogu xilo taarikadooda teena loogu xilo deey kookooda gataan oo inaga tagaan oo dalay sameysan karo inaga loo baahdeen laakiin waxaan doonayaa inuu dalkayga inaanu shaqo ku darsan absolute walaa dirba naqaana walaa hawiya naqaana walaa cidba naqaana anugu Soomaaliland ba naqaana anugu waxaan naqaana faqashadiga ay la degan iyo gahayda ay la degan iyo durbaartii warsageli iyo isaaqa degan iyo gobooyaa degan iyo ciisee gudbiirs iyo dadka dega iyo madigaanka iyo dad kale ugu dhexnoo ma aqaano cid kale ma aqaano bariga galbeedu ma aqaana haddana waxa weeye kiiska koonfur ka yimi ee Soomaaliya ka yimi ilmaha iska fuuleen ama midde iska geliyeen ama wax doonaanba laakiin aan filayn hooyada ilmeed iska dishay oo iyadu midde gelisay ilmaheeda oo naagsiga ay tahay because hooyo iyo badan baa jira caruuraha midiyey galiya oo ilmahooda dila waxa laga yaabaa ninkaas inuu inaan yahay aanu ilmihiisa dilin ee laakiin iyada ila baara fiican naaqta because naaqta ee inaan ma madame midiyey oo la dhacday inteeda midiyey la sheegay inaan naaga maaha marka waxa weeye inuu u gudbino dawladooda Puntland oo nana wasalaamu calaykum wa alaykum assalaam ka kaan kaga baxno sawta hooye badayn lahayn weeyaan kiiska inaga lama gelin shaqada kuma lihiin because kiiska dalka ka dhaca ayad mas'uul ka tahay laakiin kiis what the fuck ka dhacay oo ajnabaad kala tiro dalkaaga ahayn de kiiskaadu ma qaadi kartid kuma la taalo ma ka feer waxu sameyn kartaan inanta yar waxa weeye midil lagu hadii hoosteeda midil lagu googooyay waxa weeye meesha marka ninka biniskiisu galo oo alaabtiis guskiisa gasho guska ilmaha yar u galo waa la arki karaa laakiin haddii hooyadu midiyaha tiir gelgelisay oo nabar hore ku yaaleen hooyada inateeda dishay oo hoosta ka gelisay midiyaha oo xasuuqday oo kuweeda hore la laysay marka hooyo ma tala weeyaan oo caruureeda disha waxna u dhibayeen marka waxaan jeclaan lahaa kiiska in iska fogeysaan sato kiisini yaala maaha kiisa shaqo ku leedin maaha booliisku shaqo ku leh kiiskiina raasada caruurina la xadayo taasay important thing inaad qabataana oo ninkan maaragtay haysta Hargeysa booliiska ee leeda ina fadal de hawliisa kama soo baxo sada ciyaalkeen isla tabajirada aysha tabajirada beerka lagala baxaya marka inaga maxay inaga galay Soomaaliya we don't care Soomaaliya caruur ayna ka fikirno marka ilmaha yarna ninkan mu filay naagta dishay ilmeed oo laysay ku yoray hal waydiyo wara habar kirin marana sabad gara oo baastarada marka waxaan ka codsanayaa ri Soomaaliland waxaan ka codsanayaa please waxaan ka codsanayaa in fadal wax weeye wax oo kale ogeyn ma jirto waa nin aan tacliin lahayn waa nin dadka guriga ugu dhaca waa nin maxay tacliin lahayn haddii xitaa qof guriyiisa hubka aanu liisan u lahayn way laga qaadaa xaq bay dawladdu leedahay laakiin waxa weeye haddaanu kale ogeyn ba kontroolkii waddanka
أول كنترول المهد ده الخلا قلب حياة حتى لو يدينا ورقديس تدقع وطع اللي وصل هقوي قفل بين مو وطع ورقديه وليمي صريح قرا عروري إنه والله يفسد والله دوفا وتين خير لصوق بتي مركب على قاعد سنة ومدري هالسماء اللي ومدري وين عشان أفتح على قاعد سنة إنه دل في سكانترولو حدود دي سكانترولو إكو كهالو صدونا لي إيرب بطلنا لي كونفرتو صدونا لسه إنه كا بيزنس كحوي حق بالولي هاك البزنس نيو عشورنا على قاعدو وحاسكروا أوكي لكن يلا لسكك سوقلين يا سيد دقال كلم كل ما يري مكلي نتير لمتهي هو إيد شامني كود فول ورو ما هينو مدر هو قاعد كنا كيس كور ما هينو لكن حيني شيء إن كبحان لكينا صوت حوي نجا ولا صوح ميجي تكين بدل كود ولا سول لاي يا رضا اللي نقول شيء ولا نحسوقي أحسن لي نبجلين مدفعية على ردعي مين ده وولي وقت قال الجرعة متشر سماء لا تشلع على مواره مركز تشلع على حسن هنا عاد فض الدقوني ما لاس كلا تجا إلا وشير ده وذن ما أمول باتين قرمة دي لو ده سيد ليري قلاي دي أردي لين كل شيء وحلا لين كل شيء قرمة دي لو ده سما الماء يرك لص لصاف مي ولا صاف جو جوي لين كل كيرا وحس حوي وكلمة ربي لك اللي لسه دوري إذا كدب قال اللي لسه دوري حد لو حوي ماشي دب قاس كده وحي نجا قصي سكير باور كي كوي ما ده حد وطن دب هالله صاروا حدود عسكرته ده حتى ما ضبط اللان حركة حكوك لو ركسدان ما يتك ينعت ينكبا حاول نجا ينوت على ما وحي نجا يا لين قصو بالجلين هذا المعاني واللي ويتو يقارن قدر ويتو يا لين قصو بالجلين بها بها dalkeena yaan la isku soo galin dalkan qaali weeyaan marba raqiis ku bixinay oo lixda ki geeyay oo raqiis ku kaxaynay oo calakeega raqiis lagu geeyay koofur maanta waa soo cishday xoog iyo quwad iyo dad ay qadhitay ku soo cishday marka iisay ugu soo galin calanka Soomaaliland no easy sabab garan Sami Qays waa naga dhaxeeya dadkan isla degan oo dhan wada Soomaaliland laakin marba aniga koofur ميت كود يا قرحس كود يا وحوده يا هوده الى سومايلاند ودع التهبت ومبعنين مدحوينا وحركات صناينا المدير صدح البرود بحسبين بليس وحركات صناينا ودك هيك يا اللي اسكسو قلي ودك هيك يا الحدود اللي اسكسو قلي ودك هيك ميت كاتبها اللوغو عليا بوتيلا كم عيبو بيني نو مرايك باسبايا إسرائيل يا سبسا ما يخص الدبي بيرخل لقول ماشي زي كلا الجية دبي قاعد يقول لهم بقول وايد دوش وسوس على سان ما قاعد بدك غربتان أي هاي هن لقى إلي ما هي يعني ما يتكات هلا قاعد بفريز على قاعد يقول البرف هلا صار يعني كده هلا برف هلا قاعد بحيو تل كده هلا عليو وحين قصي سكير ولا قوة وضياش خير سوا بعض يلي waxaan dhahay magaalada kale konfurta maxaa dhuso mareeb walba meesha kale waxba inaga ma gelin butlaan ba ka dhacday kismaayay waxay ka dhacday galkacayo butlaan ba ka masuula butlaan ba ka masuula gacanta butlaan loo geliy aniga waxba inaga ma gelin ki konfurta shishe iyo ki konfurta soka iyo ki kale inoo ma kala sokayaan inaga soo Soomaaliya Soomaaliya iyo inaga kala different baa dhahay isku wada iyo isku dareen iyo isku meel toona ma barro meed kana hanal gaciliyo ee islaama soo qaylinay haddii maxkamadooda marxaad ugu furayaan ilaahay ku qina ku furaan haddii wuxu sameeyayna haw sameeyaan inaga hawl ino taala maaha please arimaha soo kalana ka fiicignooda Soomaaliland ka fiicignooda waxyaalaha soo kalay ku soo socdo meelan bal indhis hoos gale waxay waaysan Soomaaliya Soomaaliya tiin ee dad republic Soomaaliland ka go'ay Soomaaliistan miya كذا ما يستميعين القوني وعلى كيني لحظة كلا سوما قوني انجريسكا انو كو قلداني مركوري مدفعية انو كو دلوليين او ديارات انو كو قراعين او محيطي باسوكاين انو كو قراعين او ميات كنو الدريقة دي يالي ايدو عوني شرطي ميس اللاوين سانيقا ميت اندا عادقا والله ما حتى ليالي وفطايا كبري شرطي اندا عادي قودة بل اندا عادي قودة وانا صورة تليان مرة ما كنفر مرة عركي كرو مرة رمنو كل سوائل هو وضع مد خنفوري أنه شقير سكولين مترتو ما يتكو هوية لشيقي وحبين اغا مقالين بوتلاني هوية واسامشيب وحين اغا قصايا اسكايل مركا وحوية هلا اسكدرو هلا اسكدرو نيكا نميتك قعنتا هلا وحيرو قعمها داسي اسايو تعالى
naagta iyo ninka iyo wuxuu hal isku xiro haloo gudbiyo dadkoodii maxkamada inaga inaga qusayaysaa ma jirto asalaamu calaykum halka waxaan ka baryayaa ummadda reer somaliland odaygaas maxaa leedaha magaciisa haysta booliiskana waxa weeye muuse bixaa ka shaqeeya odayga sidee tabajiradeena war uhaa in lagala baxay dalka shay tabajiradeena iyo shay tabajiradeena iyo labiyo tabajirada caruurta la guranayo aanu war uhaa ina fadalka haysta booliiska shaqadeena si degdeg uga saartaan rabaa ninka cidin inaad shaqada degdeg uga saartid maayarka hargeysa degdeg uga saartid maayarada hargeysa ka burco uriyey waxaasoo dhan bayadagas dhalinyaraan u baahanayna maayara noqdaan iyo dumar barasaabo cusub baan u baahannahay wax wada cusub baan u baahanay uma baahnid baarlamaan kale dhalinyaraan u baahannahay uma baahnin odayaal gaboobay ha laga saaro sababta somaliland baarlamaankeeduna meel walba wayn laga dhisaa baarlamaan sababta haddii meel baarlamaanku isugu yimi yaa dowlad iyo meelihii kale ku shaqo leh ila baarlamaanka dhisee waa maya wayna meel walba baarlamaanku joogaa somaliland waxaan halka ka sheegayaa walaalayaal dadkii aan u guriyay lacagta horta ma soo jeegareen meeshaad wax ku shubayseen eka waa wonder bay day madaxweynaha xitaa weydiisanaya cid walban weydiisanaya somalilanta gudaha ku jirtaan weydiisanaya waxa weeye dadka walwaalan 12 qol oo dumarka loo dhisayo marmar leh iyo musqushoodii iyo shaawarkoodii iyo sariirtoodii iyo kabarkoodii yaraa dharka ku guranayeen iyo meel dumarku ay fadhiistaan oo barxada oo kuraasada ladarka loo dhigo iyo t v maalinta xitaa wax lagu baro ingiriisi qur-aanka lagu baro dawooyinkooda ay qaataan dadka ay la sheekaystaan walaalay dadka inaynu ka fikirno weyn maskaxdooda soo celino ragga sidaasi leeg iyagana oo weliba waxaan ka dhigayaa dhinaca galbeedka shishe sheekh halka laga soo galo ayaan guryaha rabay laga dhiso 24 guri oo sidii maaragtay hudheeladii oo kale ah oo xidhan oo roobka uga soo dareereyn oo meel yaroo faraawal ay ka beertaan beero yar ay haystaan 2 baabuur loo gado basa waaweyn oo lacagta loo gado lacagtaas 2 sano qaadataya xidigay doonta ha qaadato waxba inaga ma gelin marka anigu hadda tago wadankii ayaan weydiisanayaa dhulka ee shicibka meesha dudumooyinka leh ee cillada ah ayaan rabaa in guryaha looga dhiso adh yar loo beero geel yar loo beero oo habeenkii loo lisay cabbaan walaalayaan ka shaqeyna dadkeena derbiyada jiifa ee xaqa ku leh in wax loo guro $1 bay day ka kambina waad dhigi kartaan waxaana ku qoran dadka metal ilka maaragtay wax loogu qabanayay magacayguna uu ku qorayay anuu keligii lacagtana ka saaro ma rabo lacag uma baahani dadka masaakiinta ah waxaan rabaa hablaha la ballamay maraykan jooga london jooga iyo ragba inay lacagtay la qaadaan oan u dhibano qoladinka guryaha dhisaya weliba kuwa guryaha dhisaana kambeyaasha guryaha dhisaana ay nagu siiyaan lacag jiiba weliba aan qodi doono dhulka hoose caafcaaf gelin doono oon dhagaxa ka saarayno oo qoriga ka saarayno weliba shamitada aan uga dhigi doono oo lagu qasi doono ciidda badda samayni garan adduweyne heer buu gaadhay marka waxaweeye waxyaala badan baa laysku qasaa marka waxa weeye walaalayaal waxaan doonayaa bale loog halka hooseena si fiican dee shamito fiican lagu qaso ciidda badduna ma kala jabtay la socdaya waxna ma dilaaciso marka waxa weeye iyo sibirka laysku qaso marka waxa weeye walaal iyo bire lagasoo taago marka waxaan doonayaa dhulka hoose si fiican kambiniyaal fiican haddii kambiniyaashas fiican yihiin haddii kale kambiniyaal kale aan raadsanaynaa oo nigeria ah oo engineeriyaan raadsan karnaa haddaynay kuwa waxba ka qaban karin sababto kaasaana nooga jabin lacagta marka walaal lacagta soo ururiya kambaniga waa laiska helayaa nin nigeriana waa la helayaa ama gaaliisa ama kenyati oo engineera waa la waayi maayo soomaalida waxba ma dhisay yaqaanaan intaan ogaa daaro waqtigaan ogaa marka waxa weeye guryo dhaadheer baan arkayay kuwana hindi baa dhisa haddana hindida kambani ba uga dhigan marka waxa weeye walaalayaal lacagtaa iska soo gura lacagtaa iska soo gura aynu guryaha 12 iyo 24 qol ku dhisayno dadka masaakiinta waa $1 bay day kafiga maxaad ku cabtaan $2 baa anagu ina weydiistay marka reerka reer somaliland meel kasta ay joogaan bari iyo galbeed oo dabadaa joogaan lacagtaa kusoo dira ka please waynu baryaya thank you very much ruweyd cabdi faarax halkaasaad ka helaysaan ka dadka waalan ee xanuunsanaya dhimidka lacagta loo guriyay ee guriga loogu dhisayo ee dharka looga gaday waxna looga daah loo dhigayo meel yar ku qadaya loo sameynayo kuraasi ladara loo dhigayo t v loo sameeyo security loo sameynayo qurux badan oo green ah why not meel hulaaban oo uraysa looma sameyn dhaktarka burcoo ka qurux badnaan doonaan dhaktarka hargeysa ka qurux badnaan doonaan haddaynu isku taasino sida dibadaa oo kale aynu ka dhisana wasalaamu calaykum caruurtan inanteena waa ka xumahay naagta 2 caruur hore dishinanayana hore la yidhi waa naag aabaheed madaxa maaragtay ku dhuftay hore waa naag dhibana bliis waxaan idinka baryayaa kiiska saxbaha qaadina
دلكي دو عليا الماء يرنوا كفنها يكوي هريد شيبا والسلام عليكم.